الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد إن والله ليال أدي أدو حقومها تنتهين كسوقيب قلك حفلة كؤادا دعاء أروسكا محمد أبشر يسدوك لأسار محمد نور إنك سوقيب قشين وأد إماتين وأد سوع عمرتين waad soo ajiibteen codsiga idinka codsaday inaad caawa ka soo qayb gashaan ducadan aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran insha Allah waan xafladdi maan bilaabanayna waa habeen jimca ah oo ay sabti soo galeyso bisha November ay tahay 9 sanadka 2018 magaalada Minneapolis waxaanu ku faraxsanahay dad aad u qiimo sareeyay inay ka soo qayb galeen xafladan iyo ducadan ay ka mid yihiin culimada iyo sidoo kale dad kala duwan xafladu waxay insha Allah u dhici doontaa sida caadadeed waxaan ku bilaabi doonaa quraanka kariimka ah waxaan inoogu xigi doonaa oo xaflada qaybka ah gabayo iyo sidoo kale buraanbur waxa kale oo la soo jeedin doonaa erayo kooban oo duco ku aadan iyo waliba sida aynu ugu faraxsanahay xafladan iyo waliba arooskan kadibna waan cashayn doonaa kadibna waan kala dareeri doonaa oo guriyeena aadi doonaa insha Allah si intaas ayaan ku soo koobi doonaa in aan xogaa waqtiga dib u dhacnay kara lehada dad baan sugeynay sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan boobsiino oo aanan waqti badan dhuminin biidni ilaahil caalamiina ugu horeyntii marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalkeen معلن محمد او كما قادر سيده ودا غرانيسان با معلن ودني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم جزاك الله خيرا وبارك الله فيك لقد سمعنا قرآنا عجبا ما شاء الله بارك الله فيك معلن محمد عبد محمد معلن ودني آدي آدي أغمها تنتهي قراءة داس qiimaha iyo quruxda badanba barakallahu fiik in walaalayaal waxaan idin xasuusinayaa walaalkeen maxamed abshir inuu yahay saad la socotaan ba aasaasaha hay'adda rajaqab uuna yahay executive director ka hay'addaas
wax badan uu caawiyo oo uu ka shaqeeyo oo taro dad badan oo jooga waddanka Soomaaliya iyo meelo kaleba oo Soomaali ah. Dadaalladaasna uu aada u muujiyo asaga iyo kooxda la shaqeyso ee caawiso. Jazaaka allahu khayran Maxamed, wabaaraka allahu fiik. Sidoo kale xafladdan waxaa isku soo dubariday oo soo aasaasay addacwatu ilallah, aad garanaysaan qolka muxaadarooyinka iyo su-aalaha iyo weliba waxyaabaha badan laga faa'iiday dhinaca dacwada iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Qolkaas dadka ka shaqeeya dadka Soomaalida sidoo kale isku xira una adeega ayaa isku soo dubariday xafladdan addacwatu ilallahi magacooda. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan sii wadno xafladeenna insha allah ducada ah iyo weliba raynrayntan iyo farxaddan arooska. waxaana iminka aad ila soo dhaweysaan oo aan jecelnahay inuu nala wadaago kelmado kooban sheekh Nuux oo aad wada garanaysaan addacwatu ilallahi dadka hogaamiyo iyo weliba culummada wadana kamida. sheekh Nuux, soo dhowo, baraka allahu fiik. wabihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa wadiin wasala allahu wasalaamu calaa nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin walaalaha kasoo qayb galay xafladan qiimaha badan oo walaalkeen maxamed abshir loogu ducaynayo arooskiisa iyo nikaaxiisa. kolley waa hameen farxadeed. waxaan u malaynayaa culimmadu markii hameenkan oo kale ay joogto waxay ka hadlaan arrimo dhowr ah sida guurka iyo nikaaxa iyo zawaajka iyo nasliga iyo uwadka islaamka iyo islaamku meesha uu ka taagan yahay iyo ducada loo ducaynayo qofkaas walaalkeen oo aroos markaas iyo nikaax ka dhaca iyo hambalyadii iyo wixii kaloo inagu aynu dhaqan u lahayn intaba waa dhacdaa. culummadii waa inoo joogaan, shakhriyo badan baa inoo jooga. waxaan umalaynayaa aniga waxaa laygu hormariyey mataankii sheekh maxamed abshir baan mataanka mataqaani baan umalaynayaa. waxaa jira erayo casri hadda la adeegsado labada qof oo saaxiibka iyo ama isku maartay nooca ah mataamaa loo baxsha, laakiin mataan waxaa u taqaanay labadii qof oo isku mataansan. marka waxaan ka baqay dibba lai dhigo oo goor lagu kala tegayo meesha lai dhiibo oo ana waxaan rabaa codsi inaan soo gudubsado aan ku xigo haminka dambe. gabdhihiina waa joogaan marka iyo kulli waxba maaratay Nuuxiyo naaleeya waa loo wada joogaa baa la yidhi. intaasuna waa kaftankii arooska oo dhabna waa kamid dhabna waa yahay. marka awalba maxaa abshir wuxuu ku dhaartay inaan idin dhaqaajiyaan rabaa kulligiina haddii aan u guursado qof fadhii doona ma jira buu yidhi. marka naafada intaad joogtana way maqlaysaa. waa uu ka dhabeeyey. marka taasuna waa intaas. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen khayrka iyo wanaagga iyo jacaylka aanu caawa halkaan isugu nimid ilaahay inuuna ka aqbalo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ikhwaani iyo akhwaati, runtii wax aad iyo aad u farxad badan baynu isugu nimi oo ah guur mataqaana sharaf leh oo walaalkeen maxamed abshir iyo xaaskiisa cusub mataqaana maxaa isguursadeen, taasoo mataqaana aynu ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayno sidii hore loo duceeyey mid barake leh oo khayr leh inuu noqdo. waxaan ahay ducadii markii hore usii ducaanay iminkan ugu sii ducaynayna. ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha ninkaa fadhiya eena dhaqaaqi karaynin inuu ilaahay subxaanahu watacaala ina tuso birito isagoo caafimaad qabo lugaynaya lugihiisa ku soconaya oo gacmihiisa iyo lugihiisa jirkiisa wada fiyow yahay. ilaahay wax caajis gelinaya ma jiro. marka waxaa igu saacidaan oo iyo mataqaana ilaahay aanu ku wada barino inuu ilaahay maxamed abshir caafiyo, caafimaad degdega ilaahay inuu siiyo, wax aliya wixii dhibka haysa inuu ka qaado, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo jirkiisa iyo dhabarkiisa iyo noloshiisa dhan inuu caadi sida inagu u sugcaan u lugayn oo kale ilaahay inuu imtixaana uga dhigo. dabadna ilaahay subxaanahu watacaala gabadha uu guursaday iyo asagana duriyad khayr qaba ilaahay kala siiyo oo la arko ninkii oo lugaynayo caynkaasoo la yidhi ninkanaa ninkaas leedahayn buu ma kici kari jirin. ilaahay taasan kabar, ilaahay waxba kuma ah, ilaahay waxba kuma waan weyse qaba cishaan soo tukada. ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu walaalkeen maxamed abshir uu caafiyo cudurka ah iyo dhibaatada ay ilaahayna uu ka qaado inuu ina tuso isagoo saalixo lugaynayo bilaayay baastoon aan qabin.
mid kale waa la ila sidii loo sheegay aayadii quraanka walaal kan akhriyay waxa kamid ah ma taqaana wa ankihul ayama minkum was salihin min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihim allah min fadlihi ilahi wa alayhi subhanahu wa ta'ala dadka aan reer ka lahayn rag iyo dumar ba ee guursan kara oo guuriyo oguuriyo ankul hayaamin kum was salihin min ibadikum dadka guursan kara waxaan jeedaa dadka aw ma taqaana muxuu aha dhalinyarada ah ama daa ma xajiraad ugu dhaqsan aan reer aan lahayn oo guuriya waxa laga yaabaa faqri hada ka baqateen ilaahay inuu qani ka dhigo nabigu xudu sallallahu alayhi wa sallam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj dadka dhalinyarada hada tihiin guursada bu nabigu sallallahu alayhi wa sallam ninki aan reer lahayn oo guurso maxaa yeelay guurku wuxuu leeyahay indhihi ayuu xamxumaantii ka laabaya marka markan maxamed bashir quraan la hadlimay waxa guud ahaan baan la hadlay dhalinyarada joogta in la guursado ninku markuu guursado gabadhu markay guursato wixii ma taqaana sariiqa maryaad eegi jirto dhan waad kaygaysa meel baad ma taqaan waxba ku shee marka maadaama ninki uu reer yeeshay gabadhu ay nin yeelatay meelihii la daydooman la daymoon lahaa oo dhan waa laga joogsanay fa innahu aghaddu lil basar guurka indhihi wuu laabayaa maxaa yeelay meel mucayana uu leeyahay wa ahsanu lil farj hubinti tarankana wa ilaalinayaad xumaan buu ka ilaalinaya markii nabigu wuxuu sallallahu alayhi wa sallam ee muxuu markuu ummadiisa la hadlayay wuxuu lama taqan tazawajul walud al wadud fa inni mubaa'im fa inni mufahir bikum al umam yawm al qiyamah gabdhaha dhalaya ee ragooda jaclaanaya guursada ragow maxaa yar yawm al qiyamah waan ku faanayaa buu markii yawm al qiyamah la yimaado ummada nabi maxamed waxay noqonaysaa dadka jannada gelaya marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood bay noqonaysaa hal meel ummadii ka horreeyay imisa nabi ka horreeyay boqol iyo dhowr iyo labaatan nebi baa ka horreeyay maxamed boqol iyo dhowr iyo labaatan kun maka dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo labaatan kun oo nebi baa maxamed ka horreeyay rusushuna waxay ahaayeen saddex boqol iyo dhowr iyo toban ilaa saddex iyo toban afar iyo toban intaasoo dhan marka dadkii berigaa intaa nebiyada la soo saaray iyo dadkii rumeeyey oo dhan marka la soo shiro ummadda nebi maxamed waxay noqonaysaa marka dadkii nebiyada rumeeyey oo dhan la soo qaado ummaddii nebi maxamed waxay noqonaysaa marka dadka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood bay noqonayaan ummadda intii kale hal meel bay noqonaysaa marka sidaa darteed wuxuu gacayaalow ku keenay waxa weeyaan guurkaa la guursanayo marka halka dumarku iga xanaaqine waxaan leeyahay wiilasha iyaga naftooda mid qura dul fadhiyo haddii suurgal idiin tahay saddex ama afar guursada maxaa yeelay hablihii ama dumarkii raggii way ka bateen marka maaragtay muxuu ahaa waxaan maalin la wataa ama taqaana ka daawanay internetka gabadh qaylinaysa oo magaciin baa ragga dumar iyo ma taqaana u ogolaa raggiina inuu guursado oo qaylinaysa marka iyagana ma taqaana raggiina meesha fadhiyo ninkii mad keliya dul fadhiyo ha ku dul gaboobine magacaa jiriya ma taqaana biyo habluhuna ha ogolaada arrintaas maxaa yeelay raggii waa ku badanaya haddii la kuuranaya gabdhihii baa miyaha meel helaya taana waa iga taas weyn waxaan ku soo qatay walaalaha ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrkana waafajiyo horta waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa sidii ducada loogu duciyay walaalka ilaahay inuu arooska mid khayr qaba looga dhigo ilaahay mid khayr qaba allah uga dhigo ilaahay ilmaha la kala siiyo ilaahay caza wajal xasilooni iyo farxad allah ku siiyo laba qof oo adduunka isku noolaada aakharana jannadii u suraca allah ka dhigo ilaahay kuma cusla subxaana wa tacaala maxaad abshiri iyo asaar waxaan leeyahay sidii roobda ay arooriyo dhulkoo rays iyo xareed leh ramaaskoo soo cagaaray dhirto ay ruxayso laydhu aroos reexaan udgoon leh rug iyo reer iyo caruur leh kuwii isku raaga oo rigliyo reerkiinnu noqoy waxaan ka rajaynayaa raxmaanka ka eegayaa inaydaan mudan rafaad oo raaxiyo nolol aad heshaan rasmigu waa aakhiro adduun waa layska rarin ee raxmaanku intuu cafiyayo fardowse rixaabto noqotaan gabay way iska daayo baryahan gaawo uma qaadan culimada gaftiri weeye oo waan ka gaabsaday goodigii ku yiil shucaare baan geliyey maankayga anigoo gadaasoo baryahan gorafkii caydheeyey markii maxamed uu guursadaan soo gardaadsaday gacal iyo xigaal baanu nahay labada geesoodba inaan caawa gabay dheer tirshana igu garweeyaan wuxuu waayey gayfnaado oo tala gorfeeyaaba gayaankiisii maantuu heloo dhaliyey goolkii gabadh diin leh oo quruxsanoo gaari uu helay garkii uu ka eegaba mid uu goobayuu helay gabadh laba gasaani geyiga maanta kuma noola gubaysana kuwii joogay bay garasho dhaantaa insha allaahu guul baa degiyo guri barwaaqaad insha allah garaadaad dhaliyo guurti la hubaa insha allaahu diinta iyo xaqay garabsan doonaan rag guddoon libay noqon sidii guurtidii hore gunud waxaan ku leeyahay abwaan gaamuraanahay ha gees marintale aan gooyey baan soo gudbinayaa waa inaad gunaysaaniyo gabadha reerkooda
وينات جمانكي فردية جال كبي حسا وينات جراد وحدود سمد الجيسا وين سرير جاشي وين أكو جمادا وين هذا إن جهاد يا أفهم جبرد جارسينين كونوا دوحة كلها يا أبوان جامران هاي حجس مارين تلا إن جوية بان سوق قد بينا يا قري جينو وينو نقدا قري جيد ديميد قري جينو وينو نقدا قري جيد ديميد وينات قدوم كي شرع جرب استاكتان مرتي جرح سعودية هديك على كسوه يدو قبل نما كسور وينات قام فراتان وينات قسيم في عني يهيل بوجيسان أو فراش كيكسان أت بستها قدو بصارتان كوريجين الروحي مواقع قومي ونقنن حدا عن قالوا أمانتي نقود لبدا جيسود با واقع قدودنا يا أو واقع دان هو انت أسان كسو قابي قالوا عروسيد با وحي نتشوقنا عاو من الصورة إن شاء الله تعالى قوشي من الصورة يوم حالة إرادايان إن شاء الله كسو قبي قبين دونا من الصورة محاي تهي وميل سداء من الصورة وقبل أن روح مدويو مسلمين تلقوا ديبين وحنا كومر خانتيا مراكز إسلامي مسجدان كلها نهاي مينيسوتا و غوبل ان روح مدويو مسلمين تلقوا ديبين وحنا كومر خانتيا حل ديبانا مدن ايو مدح بان كلها نهاي واحد ماهر نقطايو مسكح داد فرنتا مركا مقع الصومال ايو مداد وميداي تهاي حدان نهاي مجتمعي مينيسوتا دقنا حدان نهاي مجتمعي مينيسوتا دقنا وحنا نهاي مدقرا او مقعيا المكلليهين وحنا كوم مرخانتيا مرتدي تما دبا مرتجلين تسوريا دا مصيا عن كوا ذا النهاي منيا منيا بوليسيا سينبول واللبن مجالود وانا اللبن متانود اود مديبا ميل تهاي مديوا مشتريجي ميسان كيا دقالها ماركت كيا سوقي من بده حد يبعد دجن ومجال قبل كي من الصوت أو يدل مياد ولي مشاهدين اود من الصوت أركتين درت أو مجوشو من كيا أوبحي مريه كره ريهاي مياد ولي مشاهدينه من الصوت أركتين ميسس بيجي بعمرة Mississippi, Bamara, Mokorio Chidami, Yokun Harau Milalan, Emiad Willim Shahdin, or Minnesota Arctan, Habe when accent, Haflood when accent, Mudanayali Murui, Salamalik. Wahaman Sheriff Winia, O Anila Waham Dinagaya, Inan Castle Gabe Galay, Aroski, Walalke, Sahib K, Muhammad Abshir. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo baan leeyahay waxaan kala walaashay Ashaar Maxamed Nuurna hawada u marinaya hambalyo taalamida Ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu ka beero dhixdooda awlaad khayr qabtay inuu Ilaahay ka beero ayaan Ilaah subhanahu wa ta'ala ka baryayaa waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadii uu ino akhriyay sheekheena in ilaah subhanahu wa ta'ala ino aqbalo oo ilaahay faligiis aan aragno duriyad ilaahay uu ka beeray dhexdooda maxamedna waxaan ilaahay uga rajeynaynaa inuu siiyo lixaadkiisa u dhameystiro oo uu ilaahay wax kasta uu awooda in hambalyadaas kadib maxamed iyo aniga muddo dheer baan saaxiib ahayn maxamed waa saaxiibkayga koowaad waa walaalkay aan jeclahay runtiina maartay waqti dheer hadda oo aan oran karo 10 sano way ku dhawdahay ayaan aniga maxamed saaxiibnahay marka maanta caawa halkan malxiis baanahay aniga maxamed uu ah malxiis marka mar labaad waxaan leeyahay ilaahay dhexdina awlaad khayr qabtaa ka beero nolol aayatiin wacan iyo ubad khayr qabana ilaahay idan kala siiyo waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh walaalaha isku soo dubariday xafladda tan dacwa ila Allah oo u horeeyay Sheikh Cabdiraxmaan iyo xiyaarta kale dhamaantii waxaan leeyahay anu ma garanayaa qof maxamed abshir ka sharaf badan ka qiimo badan oo bulshadeena ku jira anigu ma garanayo maxamed waa asaasiye hay'adda Rajaqab Foundation hay'adda Rajaqab Foundation waxay qabatay waxyaabo fara badan oo aynan inteena halka joogta qof anigu halka jooga waan ogahay haddirto oo hawsha la mid ah u qabtay bulshada Soomaaliyeed ma jiro hay'adatan waxay wiilcheero iyo baabuurta lagu socdo u qaybisay dadka naafada ah ee ku dhaqan dalkeenii waxay ka qaybisay magaalada Muqdisho magaalada Baydhabo magaalada Hargeysa magaalada Lascaanood magaalada Gaalkacyo haddana waxa lagu hoos jira Baladweyne iyo waxa uu hadda ii sheegay inuu ka qaybin doono dhawaan magaalada Kismaayo marka
محمد وقفك نوعاسا او تيدا له اله سبحانه وتعالى كرتي غليي رغنمه غليي اقونسيي او كغه فكري ددك ان لحاد كودو كلا دمن يحي او غورغورنيا انو كشقيهو اسغا او اسغو ظروفتا كوجرا انو كشقيهو سيدي واخ لوو قبالا ماركا محمد الهي وحان كبرينا انو ان حسنات كاس اوغي او كو عافيه ولالكن caafimaad taamaro ku siiyo awlaad khayr qabana oo ku siiyo runtii barafkan ee qabowgan waxaan u soo jeeray walaalkay in ilaahay ajr iyo xasanadna allah ka siiyo wiil iyo aanana ilaahay ha siiyo subhana wa taala waan nin qayma badan waligiisan guriga ugu tagi jiray maanta kaliya ma aha maanta arooskiisana ina ka soo qayb galo anoo isin ana oo xaq u leh waan mutaysan yahay haddana safar aan ahay mar dhawaad uu Ilaahay idmo waxaan u socdaa wadankii oo meel walba waxaan rabaa inaan aqta soo mariyo ilaa Kismaayo ilaa Xamar ilaa Puntland ilaa Hargeysa dhamaan aniga nin waxaan ahay isina oo dadko dhan u dhaxeeyo mi ahi qabiil iyo een reer Hebel iyo hartinimada ku soo aruri kaliya mi ahi marka insha Allah dhamaantiin inta qabowgan maanta isku timid arooska maxamed Abshir iya gabarta ilaahi ajri xasalad allah niga siyo alif kayasin kayo ayadha quraan arooskiina murtida loalo saya ehel kayo ururka soo maliidi lahan arwaahiya duubaha landamaanahayn waxa laydihiin shaaraaya ma khair ayankiini yonasiibkiina ku aqalgala ilaahay idanki arooskiinu ki abshira labadays aruusayo hon aadadii ka tagin cilmiga diintii oo ciraahabtii awowood ashiiradi nabiga sunnihi ku ceeshayo maxamed iyo ashar ilaaho ciriir ha gelin allow indigooda loo yeelo aralaan allow ciriqooda laga beero ubad cilmi leh oo caashaqo diyo nasiib koodu caadamaro oo caafimaad iyo irsaaq buuxda lagu caawimo ku rabbigay xurmeeyo xajkiis la taga halaalka hada dambiya shaxooga badan ilaahay ka horeeyo naartisa xanafta badan misana ku xerooda jannadi xisaab laan kuwii xubigiyo kalgacaalkooda wada xifdiya oo xiisa kala waayin sidii xuurar caymihi oo xaasidkoodiiyo nilihi وحاسدكوديو نليه تحنتو ذاهلين فخريق والاقو حما هذا يحول أبداً إلهي بان حدور تيذين حريق laba magolo ismahan raay muhabbadox alaf midayo maqahan garibatiin khudbiyo meher lagu mataaneey marag la jiro masuul dhaqaniyo xilagu meershay batiin maamul iyo maal mulkiya duyo ubad milgale majara dhaqan raa sidi waridki mudna oo mawleedi سي ايوب عدد معين ستان dulmiyo dibin daabiyo bini admi idin madago dahiya yasinka duur dariq dariyad odinta wala gudawo bayad duxiya hoos darbiyan jabiniyo ilaah dayridin kayel durdur risqa ubadu wacaanon diciif ku jirin dabeecad wanaagsan oo dintu dhaqan u tahay duxiya guul daraja dheerada dabaqad sare ilaahay daa indul jalaali idinku deeq
سعودية قول سينا نبادت سمايو خير سيادة دقال دقان سوبا سمادون إلى هاي هاي ذن كلاسيو بات سعودية وصورة ذا الدين تسباحو ينسوب عخرية صليق ياسين كصليق باني ذن كدقي إسراد دي ذي واختيقو هاي ذن ساعدين هردوغ ليو هيلين برواها قوبي هوس قابو هانتيان مران هودا نولوليت كهيبات شرف هورين عرورو هب ليو ويل الهانا داجيرا ودين توالا قوهنو ودين تلقوا ذهنه شهب دقا معان إلهي هي إلهي هي بويده سيه رمرقور إن أنت إيو إنك أهلا بانو ورنايا أفكايغو إنتو هو وهو ذا نمانايا ألو وروسكو ذا لغا يلو كي أبشرا لبا ذا إساروس إغور كودو أجيب أماني يدعان وها لأخرين هيا أرداغي وقل كخيهيرات كو إذنكي ألو باتكي إنو باتكي سو إذن أنفعو أمانا اللي يكو نو هلا ذا ميلا غرسيو ميشن كنول امن الهي نغسيو وهي دبينا ماغان ديبكود انغي قبطو دريادا وحي إلهي سبحانه وتعالى سيدنا جرنسي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.